magacayguna waa siraash dafarax waxaan ku heshiinay hadaan aha gabdhaha galmudug oo hadda wada maqleysaan hadir ka hor baan google fariisanay waa wada hadalnay shir baan wada galnay anagu hadaan nahay gabdhii caasimada oo loo yimid ee dhuusamareeb google baan qaadanay bisha 12aad bisha 12aad 10keeda ayaan gogoshaas inaan dhigno gabdhaha galmudug u dhigno inaan ku heshiino wax ku doorano qoladii nasiibkoodu siiyo inaan ugu shubno oo nan isjiijiidin oo nabadda soo dhaweyno oo ugu baqno ayaan ku heshiinay waxaa ka dambeeyay doorasho iyo gobolkii iyo degmooyin waxaan leeyahay anuu gabdhaha reer dhuusamareebeed haddeer laguma jiro xilli la isjiijiido iyo xilli wax la kala qaadqaato waxaan leenahay soo dhowaada annagu haddaan wax dhibayno waa nalaka dhigi karaa laakiin maamul ma sheeganayno 12 beelood annagu beel baan naha 12 kale gacanna furan inaan ku soo wada dhaweyno annaga caasimadii joogna martiqaadkii qaadanay waxaan leeyahay soo dhowaada degmada waxaan leeyahay dadka ayaan la kala fogeynin annaga qoqob iyo kala fogaano horey noo dishay annagu haddeer dib u laabasho dambe diyaar uma ihin inaan israacnaan diyaar u nahay midayn baan diyaar u nahay qof alla qof aan nacob lahan lama arko soo dhowaadaan dhihi lahaa guddoomiyaha degmadiisa lagu shirana waxaan dhihi lahaa qoqobka iyo kala fogaanta guddoomiye xaafiiskaaga lagu jira nagada asalaamu calaykum waraxmatullah waxaa meeshaan isugu kaana keenay arrin jirto maadaama aan nahay ururka waaweynaha galmudug ee meeshaan isugu yimid waxaa na dhibtay dumarka tafaraaruqa laga dhex sameynayo iyo maxay ahaatay kala geynta la kala geynayo dumarku waa lafdhabarta bulshada soomaaliyeed mana u baahna saambiri inay ku jiraan tafaraaruq waxa waa dadkii wax soo saari lahaay waaye annaga sama jeclaanahay nabaddan jecelnahay qarannimadan jecelnahay dowladnimadan jecelnahay waana u taagannahay inaan maxay ahaytay aan qaranka aan taabo gelino oon u istaagno dadka nagu sida horumar u gaari lahayn maadaama aan nahay haweenka galmudug aanaha intaas waxaa ii dheer waxaa ka jira caasimada khaasatan dhuusamareeb haweenka ku nool waxaa dhex yaalo dhib badan baa dhex yaalo waxaa maxay tahay dhex jiro ururo meel inta isdhoodhoobaan haddana la taabogelinayo oo degmadii laga soo taabogelinayo oo lagu dhiiro gelinayo inay tafaraaruq sameeyaan oo ay maxay tahay ku dhawaaqdaan wax aan loo dhammayn oy dhahaan guddoomiye hebel aan ahay iyo guddoomiye hebel aan ahay iyo guddoomiye hebel aan ahay ay dhahaan waxa waaye wax dadka kala geeyo waaye mana u baahni mana u dulqaado karno degmada waxaan leenahay howlahan aad gabdhaha ka dhex wadaan iyo maxay tahay bulshada qeybeeda kala duwan anaga daayaan hana naga fariistaan intaas waxaa dheer haddaan nahay haweenka soomaaliyeed ee galmudug khaasatan galmudug ee dhuusamareeb jooga waxaan rabnaa gabdhaha galmudug in gacmo furan lagu soo dhaweeyo waana u taaganahay waana soo dhaweynaynaa martigelintooda iyo taabogelintooda iyo isukeenistooda intaasba anaga dusha saaranay wixii tafaraaruq ugu wadana waa iska celinaynaa insha allahu abikariim midee kaleeto meeshaanayta barnaamijka maanta isugu imaanay waxaa fadhiya waa haweenweynihii ururka galmudug isuguma aynaan keenin dhib ma aan wadno wax la yiraahdo barnaamij oo mucaaradnimo ma wadno annagu waxaan nahay dadkii oo horumarka jecel annagu waxaan nahay dadka oo qarannimada jecel annagu waxaan nahay dadka oo u taagan markasta wanaagga iyo sharafta waxaan diyaar u nahay qolo kastayto haddana maqashay qolaana maqlinba inay kuwiina maqlaanana maqlaan kuwaana maqlina ay hadda ay ogaadaan waxaan rabnay inaan ka hadalna barnaamij ah 26-kii bishii 9aad 2019-kii ayaa koox waxay isugu yimaadeen xarunta degmada waxay ku dhiseen waxay sheegeen waxaan dhisnay guddoomiyaan dooranayo guddoomiye ku xigeen miyaan la dhigin gogol oo nabadeed meeshaan miyaanse ka dhicin shir dib heshiisiineed miyaan 11 beelood loo yeerin miyaan 11 beelood isla lahayn barnaamijka meeshaana magacaygu waa shamse maxamuud aadan kasoo jeeda degmada caabudwaaq u taagan inay noqoto xildhibaan laakiin markaan arkay cabasho fara badan halkan ka jirta danta ugu qasabtay inaan ka hadlo halkan waxaa isugu yimid gabdhaha galmudug oo isugu yimid caasimada hadda ka hor shir baa la qabtay loogu baaqay in gabdhaha galmudug lagu mideeyo oo martiqaad loo sameeyo martiqaadkaas oo ay qaateen gobolkasmareeb waan ku soo dhaweynay waana ku nimid waxaan halkan ka caddaynaynaa in hadda warar laga sheegsheegayo aan loo dhammayn in xasmaxaan kuraada la abaabulay guddoomiyaal iyo ku-xigeenna la sameeyey wax loo dhan yahay maahan anagu haddaana degmada caabudwaaq
waxaas waxba kama ogin shaqana kuma lihin een gabdhaha galmudugna hadda joogana way noo sheegay salka waxba ka jirin waxaan leenahay ana halkan waxaan ugu nimin inaan maxan kuraada ergo een gabdhaha galmudug mideeya inaan la isugu yimaado haddana waxa muuqata tafaraaruq leeyahay gobolada laga dhisay degmooyinka waxaan leenahay tafaraaruq la joojiyo gogol baan lagu baaqay gogoshaas aan ka qayb galo wada jir aan ugu nimaadno gacmo furan bay gabdhuhu ugu soo dhaweeyeen waxa la dhisiyay waxa la maamulay hal iska daayo anigoo ku hadlaya afka caabud waaq maasha Allah tabaarakallah een hal la ogaado arintan dheedheel ma aha hal laga fiirsado arintan een ma la rabno tafaraaruq ma rabno een hadda waxa la isugu keenaya dadku inay maaragtay masiirkooda ay ka taliyaan oo dowlad goboleedka runta sida runta ah looga taliyo ee tafaraaruq hal la joojiyo waa mid wax badan oo dhiba loo soo maray marka hal la adkeeyo een midnaanta iyo wadajirka iyo gobolka oo gogoshi ay taalo galmudug oo dhismareeb ay taalo marka hal isla adkeeyo hal laga fiirsado dhaliilaha idii imaanayo dhan waa inaan ka fiirsataan magacayga iyo masuuliyadeedu waa inaan ka hadlo wixii xuquuqda gabdhaha ay xaq u leeyihiin inaan ka hadlaan xaq u leh marka hadalka aan ka hadlayaa waxa weeye gabdhaha galmudug waa gabdhaha 19 ka beelo sida loo sheegay waa xaqiiq waxaan la isugu yimid waa magaalo madaxdi dhismareeb waxaan rabnaa markaa soo dhaweyn intaan sugaynay oo gabdhihii gobol walba iyo degmo walba ka yimaadeen oo isminaaro u yimaadeen oo caadi u joogaan meeshii la isku dibridi lahaa oo la aruurin lahaa oo gabdhihii la martiqaadi lahaa oo gabdhihii la soo dhaweyn lahaa oo wixii maartay ku habboon ay isu sheegi lahaayeen in la sameeyey annagoo taagtaagan oo gabdhihii taagan yihiin wuxuu taagan yihiin ururo la leeyahay waxa way ururka hablaha gudoomiye ka hablaha gudoominka ma ahan ma isu dooran ka dhaan xaqna ma waxa istooranaya waa dowlad goboleed wax kama goob joogana waa taas degmo waa la isku dooran karaa oo xaq bay u leeyihiin degmada dhismareeb degmahan bay u dooran ka dhaa laakiin dowlad gobol ahaan ma ay dooran karto waa lagu leeyahay